então. Manda arruinar o Francisco Rago, então. Manda arruinar o Francisco Rago, então. Manda arruinar o Francisco Rago, então. Dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Umar ee dhacday Koonfurta magaalada Hargeysa ayaa shalay xaafadaasi ka sameeyay isku soo baxyo iyo banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan isla markaana ay shucuurtooda ku muujinayaan aflagaadadii uu rasuulkeenu soo banaan naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay u jeediyay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron isla markaantaasina waxa ay sheegeen in aanay ogolayn in nabiga aflagaado loo geysto dadweynahan oo marayay wadooyinka ay xaafadaasi leedahay isla markaana shucuurtooda muujinaya ayaa hadalladoodii waxa ka mid ahaa aflagaadeeyay nabi maxamed ay ilaahay inu kadiga maxaa tiraahdeen ay inu ilaahay kadiga maxaa tiraahdeen ay inu ilaahay kadiga maxaa tiraahdeen annagu waxaan u leenahay hadaanu dad islaam nahay si degdeg ah loo geeyo maxkamadda adduunka ninka hadii kale joojin mayno banaanbaxa iyo weerarka aanu gaalada ku hayno sidaan u dhan yihiin karo inaga isku filan diinteena inagu filan ilaahay calaamaha ka muujiyo masiiba allaha ku rido ilaahay masiibaha ku rido ilaahay diinteena kor ha u qaado ilaahay diinteena ha xoojiyo ummadda nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam suubanaa ee fiicnaa dhaqanka wanaagsanaa calaama allaha ku rido waxa wax ka sheegay gaalka xune balantada leh uraya maxa ku dhacdo masiiba ha ku dhacdo ha dhinto cudur falkiisa la garan way ha ku dhaco subxaana rabbika calaama ha ku dhacdo wixii diintaa nacaaya ee nabiga caasi ah nabigii maxamed ahaa mukhtaar ahaa ee khayr khalqulloo ahaa mustafa ahaa magacyada badnaa kacaaya calaama ha ku dhacdo calaama ha ku dhacdo calaama ha ku dhacdo ma doonayno Faransiiska ma doonayno calaama ha ku dhacdo ma doonayno ma doonayno Ahmed Abdi 5 TV Hargeysa.